أول ما جاء سعيد برق محمود waxaan ku dhashtay Muqdisho gaar ahaan suuq xoolaha xaafadda Waxar Cadde. xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hilwa ayuu ku dhashay laakiin xilligiisa edbinta waxa ay reerkiisa u guureen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. xogtiisa gaarka ah ee galbaariseedka xagga waxbarashada waxa ugu qoran inuu dhex kaga tagay sanadkii labaad ee jaamacadda waxaana safarkiisa argagixisanimo ka bilowday deegaanka Zabiid ee gobolka Shabeellada Hoose ka hor intaysan gelin gacanta ciidamada militariga Soomaaliya. ciidamada amniga Puntland ayaa boosaaso ku qabtay isagoo safar u ah howdka Al-Shabaab ay kaga dhuntaan buuraleyda silsiladda ah ee gobolka Bari. isticmaalka qaabka ismaahiska iyo diifta ka muuqatay ayaa suuro gelisay in ay iska sii daayaan Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal. waalidkiis oo ku ogaa argagixisanimada ayaa kula taliyay inuu isku dhiibo goobaha dhaqan celinta dawladdu ugu tala gashay dhalinyarada la marin habaabiyay. markanse waxa uu doortay inuu nolosha isdhaafiyo waxa uu isku qanciyay daawashada kuwa hortiis isgubay dad badanna sii salfaday. sababtoo intaan ku biiran kool xarakada ku biiran ayaa tamanin jiray markaan ku biiran xarakada kulli isla markii waa codsaday ka lagu fulina la yiri marka hadda waa cusubtay marka wax shaqaale yiri kulli lagu fulina lagu gudbina la yiri. faham xumadiisa ayaa tusisay in holaca iyo qaraxa ay kala duwan yihiin iyo hagidda horjoogihiisa gadaal ka riixayay ee uu kaga soo tagay Tooro waa ninka labaad ee rumaysan in qofkii isdili waayo uu dili karo isagoo isticmaalaya habka xiriirsan ee wicitaanka simkaarka ku diiwaan gashan in lulashada wicitaankiisa ay suuragal ka dhigayso qaraxa gaariga oo ay ka dhigteen qorshahooda labaad Plan B. haddaba ila daawo sida uu ku sifeeyay barta kaliya ee dadweynaha lagu hubiyo kuwa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Muqdisho. xilwaanadu waxay ku joogaan waxa weeye waa la baaraa jubontiga soo baaraa oo lambar 4 ayaa lagu baaraa markii madaxtooyada ee rabaan inay soo galaan meesha lagu baaraa markii afaanto malena marka meesha lagu baaraayay marka baaris marka la baarayana waxa waaye hal si loo baaraa way soo tobanayaan way soo buuxsamayaan mugti safay galayaan ama way garab istaagayaan marka xilligaas hore markii in laga faa'iideysto ayuu saas isgarab jooga laga rabay in laga faa'iideysto dhaxal in laga dhigo yani saf oo kale saas ugu jiraan dhaxal in laga dhigo ama dhinac in laga dhigo gees xilwaana ayaan kulli marka la baarayno u jeedin anaga xilwaana astaan loo gartay leeyahay astaanta loo garanay sida suutiga ay qaataan ma fahmin garawaatiga dadka shacabku uma badna ayawaas fahmin gabaaridana ay qaataan oo la yaqaan sida gabaar marketyada u badan yihiin hal nooc ay u badan yihiin fahmin marka qofkii arko waa uu dareemayo inuu sargaal yahay marka afka Al-Shabaab idaacad ku hadasha ayuu u soo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka fariisteen kula jirka dagaalka dalka ay ka wadaan intaas kaliya ma aha ee waba dambiilayaal ayuu leeyahay. akala kamida dadka jihadka ka fadhistay oo muslimiinta kamida oo shacabnimo sheeganay fariin loo diraa kamida. Daesh waxa uu arkaa qawaarij banaysatay dhiigooda waxa safool xumo kala ah in kaliya uu og yahay in baadda dadka laga qaado iyaga ku soo horeeyeen. داعش من دماء المسلمين بنستان كلنا خوارج بانكان سنة. gabar ay ehel ahaayeen ayuu 7 habeen u dhaxay isagoo isla wax uun ka haraan mana uu sheegin inuu dab isku qabanayo. maalin kulli waxa ka haraan kaliya ayaga wax kale gamayaan oo guur yani ayaga si mustaqbal yani danka ma leh kulliya waxa uu sameeyay arrinkaasi inuu wax gaaranays ee u sameeyay. ugu dambeyntii doonistiisii guracneed waxaa soo afjaray ciidamada NISA oo 15 Juun sanadkii tagay ku fashiliyay 3 xabo oo ay isku mariyeen si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa dhagarqabaha wadaha ka ahaa nooxadii fashilantay. mana jira khasaare marka laga reebo dhaawac naafeen ah oo ay ciidamada u geysteen Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal. habraaca dacwadda dawladda ugu tala gashay oo soo jiitamay wixii ka dambeeyay caafimaadkiisa oo ay sidoo kale dawladda Soomaaliya ku bixisay ku dhawaad $20,000 kadib 11kii bishan ayaa si kama dambeys ah loo dhageystay eeda ka dhanka Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal. intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. maanta ay maxkamadda go'aan ka soo saartay sida uu ku dhawaaqay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga qiraalka laga qoray eedaysanaha sawirrada goobta qaraxa oo ay ka muuqatay saamaynta burburka hantiyadeed oo uu geystay qaraxa markii ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysana siciid biriq maxamuud cabdi uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay waxayna ku xukuntay xabsi daa'im ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan wabilaahi towfiiq cabduqaadir ciise warbaahinta qaranka magaalada muqdisho.